marka dunida waxaan tusana Soomaalidu inaan anuku aan wax qaban karno maanta siyaasan dooni inaan la qayb qaato program kan oo dadkan aan ka farxiyo PhD geeyay waxaan ku sameeyay malmalka laakiin dunida oo dhan haga research ka waxaan sameeyay wax la yahto original research ma heli kartid laboratory kale oo waxaan oo kale qabtay ma helisid oo hagaa kulanti waxaan wanaagsan waxa garabka fadhiya Dr. Ahmed Cali oo maanta warbixin halkan naga siin doona dhirta dalkeena ka baxda Dr. Ahmed Cali ku soo dhaw MM TV bal sharaxaad yar ugu naga sii waxaad maanta halkan soo bandhigaysid ha thank you so much Mandoye hey mashallah I've been invited today for part of London Somali Week in a qayb qaato Lori Lovatin san loo waxaan ka shaqeynayay research at Cardiff University UK ga waxaan ka shaqeynayay dowada chemistry-ga iyo sida dowada laga dhigi karo calaanta wadankeena marka calaanta aan ka shaqeynayay intaas oo sanadood dhowr cudur baan ka shaqeynayay ha noqdo arthritis cancer nabarka xumada caloosha multiple sclerosis dhowr diseases baan ka shaqeynayay marka laboratory baan ku leeyahay Cardiff University School of Biosciences marka waxaan soo saaray wax la yiraahdo in patents shan patents oo international baan soo saaray haga dowada marka maanta waxaan ka hadlayaa lubankani frankincense dunida oo dhan baa garanaya lubanka laakiin lubanka India iyo ka Carabta umbi dadka ka hadlaan haga media iyo America and the West laakiin dunida waxaan baryay maanta lubanka Soomaalida un Soomaaliya un ka baxa Puntland iyo Somaliland waa lubanka la yiraahdo Meidi oo ka hantida laga sameeyo ee Carabta ibsadaan dunida oo dhan laboratory-geyga unbaa gartay inuu dawo yahay wadanyaasha kale waxay ka shaqeeyaan ka Oman iyo ka India iyo ka kuwa isku wada dhow laakiin dunida oo dhan haga research-ka waxaan sameynay wax la yiraahdo original research ma heli kartid laboratory kale oo waxaan oo kale qabtay ma helisid Boswellia farinia marka gelisid Google search shaqada jaamacadeeda unbaad arkisa marka dunida waxaan tusana Soomaalidu inaan anuku aan wax qaban karno maanta siyaasan dooni inaan la qayb qaato program kan oo dadkan aan ka farxiyo aan u sheego sida marka lubeen kuma dadu marka cilmiga saarta wuxuu ka saarta mise geeda kale sida garanwaagu kale wadanka ku badan iyaga maad isku dayday one maqlay waxaan ku bilaabay research keyga malmalka PhD keyga waxaan ku sameeyay malmalka professor he waxaan ka shaqeyn jiray pharmaceutical company Dory Thompson Lutz marka I got headhunted professor biology at Bayview Cardinal Shire marka England marka shaqeyn jiray Wyeth Laboratories marka hobbygeygu marka wuxuu ahaa herbal medicine marka de waan ku araray Cardiff University qof hobbygiisa ka dhigi kara shaqo ma jirto sports kuma jira marka the first 2 years 3 years waxaan ka shaqeynay wax la yiraahdo pesticide waxaan daarada laga helo slugs and snails invention baan soo saaray ka fiican waxa laga iibsado UK ga B&Q baa jira dukaan superstore waxay iibiyaan wax la iska dhigto xawiyaanka yaryar keygii baan ku sameeyay PhD malmalka malmal iyo wax kale baan isku daray laba week mi u soo dhowaan ubaxa laba week BBC-gii baa Dubai oo program ka soo saaray PhD-gii baan ku sameeyay markan dhameeyay ka malmalkii waxaan ku taskreeni kansahii baan ku wareegay patent baan soo saaray labada waxaan ku sheegay patent baan soo saarnay patent waxaan soo saaray because haddaan anugu baan soo saarin Carabta soo saari lahaa Saudi Arabia malmalka aad buu jecelin Riyad Faisal University ba aad iyo aad malmalka u jecel marka waxaan sii yiri haddaan anugu patent garayn
they're Somali, they're going to lose their knowledge. Marka wa no pitan gre laki wa hama kusmein, I only published it. Wa hliyata habak hadi ma maqshay wa ma marku wegi laki wa udgon ku yala sax ku halku ka baxay markaas waxa halku yala asaguna ma dhuka Soomaaliland iyo Puntland balaga hela waxa laga hela comfort Soomaaliya kaliga sanad iyo waqooyin ka Kenya south Sudan mesha dry desert marka waxaan soo saaray rinchi kowar imka waxa dhulno inta rinchi yaa baahan rinchi gani waa rinchi ka markabka wa multi-million pound industry. Waxa dhaca markabku marku badda uu ku jiro every 3 months wuxuu baahanyahay inuu dekada joogsado because waxa ku dhadhaga wax dhagax u kala ah laakiin ma dhagax waa wax nool waxaasi wuxuu cause grain iyo drag markabkii buu slow ka dhigaya marka petrolki oo dhan baa wuu iskirinaysaa marka waa multi-million pound industry. Rinchi baan soo saaray waxaa ku dhagiya markabka Georgia marka laba nooc baan soo saarnay mid dila iyo mid ariya marka waxa maasa taa Dr. Ahmed waqtigaas kuriyo mulanaya marka waxa soo saartay wali ma la test kareeyo ma la isticmaalay waxa soo saartay mise wali waa wuxuu ku jira Barry Shay Parki kaas ka wan skidayne company Germany choga ba chala Hamburg want Hamburg bantege invention gege bana shegree company ma chaalade laakin company gi company kale ba ibsle so markasta waxa adag commercialization wax la yiraato ha ba adag especially in the UK UK gi waxan hay conservative many hints the americans we say my invention is the best but in UK waxan hay dad humble magarate laakin imaka waxan ku jira commercialization of frankincense marka wadamo ma yuukan baswayta wadamo kale ma la loo yibin karin namba geeska afrika hadii lagu sameeyo wadankii oo kale lagu sameeyo imika waxaan isku eegaya next march waxaan soo saaraya cosmetics aging anti aging line kan nagabiya marka dumarka oo dhan baan doonayaa nagibsan insha Allah waxaan sameeyay clinical trial ayar maaha marka waa qaali waa scientific and you don't know inu shaqayn doono marka results key waxaan siiyay last month safi aan buu shaqay la line key 22% buuri marka it makes was statistic was significant marka next year cosmetic bin soo saari doona inta im waxaan ku jirnaa manufacture iyo marketing key team dhan baan haysta oo ka shaqaynaya waxa inta anigu aan ka shaqaynaya science ka imkana waxaan blabiya waxaan arkisid dowo tablet and so saaro this time next year inshallah waka UK will weep gain door luso ibin doona mise commercial xageed gainaysa xageed ku ibin gainaysa we could blab ina and then Europe and then America inshallah Africa ida ka warno sigees ka Africa Africa waan imanaya wa gainaysa markaa soo socda ma inshallah I have to share this fact anybody notice it on inshallah aad yaad ba masna Dr. Ahmed thank you very much macmiil saado hesho internet iyo ku hadal aan xadi lahayn fadlan ku shubo 4000 shilin oo u dhiganta 4000 saacad garaaci dig 101 Afrigees dooro nooca lacagta kadib dooro unlimited dooro lambar 2 oo u dhiganta 42 saacad kadib geli lambarkaaga kadib pinkaaga Somtel waa shirkadda dadweynaha.